waxaan arkayay qolayii ruuxa ka soo hadlisay oo lahayd boortka alibaax baan ku jirnaa sida lagu jiri maayo. Halkii uu mujaahid lixle jihaadka ka bilaabay ayaan joognaa. Hal fariin baan u diray, waxaan leeyahay mujaahid lixle maanta hadduu idin arkay uu nool yahay, Alla ayaa qabar raaximayne. Halkaa maydaan sal dhigteen oo maydaan fadhideen, mar hore ayay birbaxaydiga isu dareemin lahay. Mujaahid lixle hadduu halkaa buurtka alibaax uu galo god ka samaysto halkaa deganaan jiray, sababta uu galay weli wada ognahayo. Dalkaaga iyo dadkaaga xoreed bay ahayd, nabadda aad maanta ku noolaanaysid ayuu halkaa shalay ugu jiray. Ugumu jirin halkaa sababtaad maanta u gasho ah dalkaaga iyo dadkaaga burburi, ugumu jirin. Bal siyaasiyiinta aad kala taageersantiina dartood aad sidaa u samaynaysaa waa kuwane ila fiirsada sida laabta isku gelinayaan isku jecel yihiin. Hadda waad aragtaan, eeg, waa guddoomiyihii golaha faratoon iyo musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan cirro. Waad u jeedaa siday laad isku gelinayaan, siday isku garab socdaan, gacmaha isku haystaan. Keliyaata waxay ku kala duwanyihiin waa afkaarta siyaasadda, laakiinse waxay ka sameeyihiin qara jacaylka, isku tanaasulka, laxjeclada, iyo inay Soomaaliland nabad ahaato ay horumarto. Nin walbaana wuxuu kursiga u doolaya wax kale maaha, malaa idinka wax kale idinka dhaadhacsane, waxay tahay in uu horumariyo dalkiisa iyo dadkiisa. Mid wanaagsanna maaha, Soomaaliland waa lama taabtaan. In aad maanta qori qaadato oo tiraahdo nabaddan iyo xasiloonida lagu jira gacanteeda ku burburinaya, rag baa dhiig usoo daadiyey, rag baa naf iyo maalba usoo waayey. Wax laydiga asmacayo oo laydiga maqlayo maaha mid aad awoodaana maaha. Horaadeedu u maqasheen heestii ahayd ruux kaa cadhoodo Soomaaliland aan rabin, iyo ruushka xoogga leh kuma ridi karaane, anuunbaa ku rogi kara. Dad maqasheen, taasaa dhabaadeedaan maqla soo dhegeysta waan idin leeyahay. Maanta madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi qaran fariin isku mida idiin sideen, fariintiina madaxweynaha gudbiyey. Sax. Marka intaa uu madaxweynuhu yidhi waa inaanu isku waafaqsannahay kuna garab taagannahay. Runaantii doorashadii shalay dhacday aniga dareen ahaan waxba igeena bedeshay. Sax. Oo waxaan is yidhi markii aan arkay la kala guuleystay ee raggii iswada dhunkaday ee madaxa la iska dhunkaday, ayaa waxaan is yidhi haddii sidan bal isu dhunkanayo maxaa marka hore tolo la isu jafayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam idin ahaantii bakhyaar sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin kusoo dhawaada muuqaal cusubaad. Dadku xusuustaan kanaalkeena please subscribe saar haddii aad hore noola joogteen aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka koowaad, muuqaalkeena sheerta ee laagta ku qabto isweydaariya adigo jamhuuriyadda Soomaaliland alko ugaarsiiya, sidoo kale bejkeena noo booqdo followdaya laagta xun ku booba. Waa tahay inta hadda halkaa kaga soo gudbo qulmanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Siyaasaddu saad moodeen maaha, markaan leeyahay dad badan oo reer Soomaaliland way qalad fahmi doonaan, wayna iga xanaaqi doonaan, balse Soomaaliland waa muqadas, waana lama taabtaan. Reer Soomaaliland marka lu nahay in aynu gudaheena isku aqlacelino oo aynu wax isku sheegno aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Taasina waa mid aynu xaq iskugu leenaho in lagu kala cadhoodo, waa mid aanay habooneyn ee wax laiska qaato oo laisdhegeysto oo laismaqla aad bay qurux badan tahay. Siyaasadda maalimaha lagu dambeysay Soomaaliland ka tagnayd waad arkiseena, waa lagu kala afkaar duwanaa oo yara ka cakirnayd. Imika waxaa soo baxaya warar isa soo tarayo sheegaya in qola yarar intay qori qaateen ay buurta gacanlibaax galeen. Waxaan arkayay qola yaro halkaa ka soo hadlisay oo lahayd buurta gacanlibaax baanu ku jirnaa sida lagu jiri maayo. Halkii uu mujaahid lixle jihaadka ka bilaabay ayaan joognaa. Hal fariin baan u diray, waxaan leeyahay mujaahid lixle maanta hadduu idin arkay uu nool yahay, Alla ayaa qabar raaximayne. Halkaa maydaan sal dhigteen oo maydaan fadhideen, mar hore ayay birbaxaydiga isu dareemin lahay. Mujaahid lixle hadduu halkaa buurtka alibaax uu galo god ka samaysto halkaa deganaan jiray, sababta uu galay weli wada ognahayo. Dalkaaga iyo dadkaaga xoreed bay ahayd, nabadda aad maanta ku noolaanaysid ayuu halkaa shalay ugu jiray. Ugumu jirin halkaa sababtaad maanta u gasho ah dalkaaga iyo dadkaaga burburi, ugumu jirin. Makaafiya kala dheeri, aad baad u kala dheertihiin. Markaad qof ku tayeynaysidna waxa lagaga daydaa wixii wanaagsanaa uu sameeyey, cagsigeyga looma bedelo oo wixiisi lama xumeeyo, sharafta lagama qaade, Alla yarxamar raaximin marxuumka ha kaga daba tegina qabriga. Dameytyada qabrigaada ka soo kicinna, hadduu maanta idin ogyahay aynkaa maydaan dhaqateen.
سياسات ده هالك إذن كارسيسة إذن واشي إذن بدشي بل سياسيين تتكلم تاجر سنتين أدرت أصلا أسمعين سا واقوانة إلى فرصة سيلات سوق اللي أنا سكتش عليه هذا وضع أركتان إيج وقدوميه قولها فراتون يو شرح حسب قوضاني عبد الرحمن عرو ودو جيدا سيلات سوق اللي أنا سيدي سوق المصدر قعمها سكو حستان كليا تبحكو كالدوين وأفكار السياسة لكن سوى حكي سميه قرى تشعيلك اسكو تناسبك لحج علادا إيو إني سو مالا نبض أهاتو أي هورو مرتو نو والبانا وحو كرسيق ودوليا وحكا لماها ملا إذيك وحكا لا إذيك لعنا عسانا وحاي تهي إن أو هورو مريد دلكيسي إيد دلكيس أد أي سيباش السياسة هاي نعم يرتي وغا قلدان تهيو فكر قلدان أي كآمنين فكر قلدان أد كآمن تانا وأكوت قنيمو بل هذا بوقار كير لوانا إن إلى فرصلا و كتوم بيوك حيانكا قولاها وكيلالا إيو نكا أدوو دقرر السان إمسول كقرانا لارتيس كلنية عالك جبهوري تسو مالان بأكتو ديالا ويكون نورسان أيان ويدن ويدوجي تاسي في عبايد موارك السان هادانا وارك سياسة دا كوكال دوين وكوكال أفكار كلاك الدسان طواتها قرنكو لكن كان حيا مسؤوليته وي ولا صار انتهى نول بابا سياسيين تاعنا اركنا نبو تاجيرا انت هلا سو فرسنا مرنا يجمع دان دان وحسبي بالبا تاجيرا اما نيكا سا تاجيرا سياسيا امبا كا ها عدا تاجيرا وي جرتا لكن سي ان واخو تاجيرا وافكار تصحسن وهور مرت قرنك جمهوريه الصومال ايا كو تاجيرا تاسنا ومن الحق الذي هو وتستورك ان والسينيو هذا واحد وكرتين سو معها مرك باش سياسة هاد إني إني جاقل بنتو أمير أن وناك سنة إني لقشو أدي أل أي لو يقول بديه بدو ناك سنة مع سومال لأن والله ما تعبتان إن أدمان تقرق على تو أو ترى هذا نبضن يو حسلوين لو كتير قعدت يكون بربورين يا رجبا بيجو سوداني رجبا نف إيه مال بو سوهاي وحلا يدقى أسمعي ولا يدقى مقلي مع هميد أدي ودانا مع هرات يدو رمى قشان هستي أحي روح كعروضو سومالي لان آن ربين يروش كحوغ له كمري دي كراني ألوم با كروغي كرا طال مغشان تاسع نواتي لان مغل السولي دي استوان إدن لايا سومالي لان وحويا نين عروضي ينين آن ربين تونا بحبكة بدالي معايو سياسين تي سومالي لان أفكار تي سياسة دان أو قراتا ويان تيكو كلاقين تسيبي لكن تيكي سمي وحويا مواطن نمضا يعني والبابا إني اللي حكي على قرن كيس يدد كيس كجشرتو ودد كي مسير كوجو وديبتي ده إن ما تحطوا ولا تقول قريبا كسر عيني مسير كيني ولا يبي روح في أول ما أنا ده أنا قلت بلي بروح في هيك سير في هالسنة قف يا أول ماني أدر أنا كم أنا أرجع مسير يو وح ولا يصير أول جوه هذه يقري عارضية نجات كنا بطل يده نجات حر حر ما هو بقى تمر حر ما نهيد أوران مركز سياسيين تو أيك وكدوي سياسيين تو واكن ما أنت مدحوينها يلا بدو قدوم يحس بقرار فرين اسكمي لي دين سيدين فرين تيني مدحوينها قد بي صح مركا انت او مدحوينه يلي وانا نسكوا فرصان هاي كنا قرب تاقن هاي وحان شعبك سومان لان دقو علين ياون انو حلكو انو ذا سارين هاي مدحوينه ومدحويني قرنكا حكومتنا وحكومة ديني الله يعز الله يعز هذا النوي بيضا عبد الرحمن عركا هيسان قري أيال وحكو حلينينا قري أيال وحن دولينا كوكينينا إن دادك أيال نبطو ذا كاك عيارينا بيضو كايسان ما يكما هيسان ونوي أك لوك تلقى بطلاب سيدي مسكح لقى تلاب سيدي أحد كاك رتانين مسكح لقى تلاب سيدي إن أوياهي أفكار السياسة ده اللي هو قرر دواي وح مع نابورن مش شيء سقر النمذا يقرر شعيلك يا مواد النمذا وح شيء جيسا رسو مال لنا تا ويكود السمي نين هل كان أود قارة يحو قارة كل مجرو نين والبابا أو كرسي فردية أو حل هيا أدش على أيوكو يمت شعب كيسا صوت دورت
بري كمان لك إما دونا شعب كيسا صو دونا دونا نيكي أو الله أو قرينا أو نقل دونا إنو هو قابيو هو قانكا داد بدن باو حيارو إيسيا أو فدود مودية آخرو سيقار أه أيا نيكستو أو هو قامي أو مدواها لو حسابنا إيا سيقار أو سكو حسابنا إيا حبال لسكا قبتكي بير لسكا قبتكي مركا نيكستا لو حسابنا حساب تهسي سوغيسا تاينو نفتي سأوتورو أو آخرين سأوتورو دادكي سأوتورو دالكي سأوتورو مير كي سيئ ما كي سيئ أقوانتي سسليم كأهبا سيئنيس هذيكو واينا تغيسة وناكيس الترحمن عدا ما تواناك بها اللي يدمو ورن بورتك عن دي باح بورتا ناساها بلوض هالا قلو غوري هالا قاتي مو ورن ياه كو غوري قاتي افلق فلق لو إذن مو ورن إذن مو ورن وحل وحكو حلينينا قوري سومالنا صدو صنو ayaa kasoo wareeg kadib waxaareenteeda iyo la soo noq madax banaan la soo noqoshadeedii sodogaasna waxa wax lagu xalinayay waxay ahayd geed hoosti iyo wada hadal iyo isu tanaasul iyo turaale oo nu walba u turay qarankiisa ee dalkiisa ba sodogaasna Soomaaliland ay horumarkay maanta taagan tahay ay kusoo gaadhay kuna sii higsan doonta inta uu haatay xaaladna ay kula jaan qaadatay ninka marka aamisan in qori inta dabadeed inta lagu keenayo waxba ma ogid wali waa dhalinyarta aniga ila da'daha waxba ma oginayn xaqiiqda isku sheegno waxaanu dhalannay dalkoon nabadaan waxaanu dhalannay iyadoo tuunba caana la jaqayo waxaanu dhalannay iyadoo tuunba malaba la jaqayo wax laaliya waxna ka warhaynaa ma jirto sheeku ma ku maqalay laakiinse waanu is aqli dhaannay waanu iskaraad dhaannay waxaanu isku aqli dhaannay isku garaad dhaannay wixii laynoo sheegayn kuna qaadasho ognahay waxay dadkeena waaweyni dhibaato iyo rafaad iyo sil ala soo maray markay inooga sheekeeyaan ninna uu guntadaayo meel buu ku xidhaayo meel gaara ku qortaa ninna waa dameer dhaar raacday waxba ma ogeen waa dhageyso ka dhaqaaq muuxiso ka markaa dhageyso ka dhaqaaq tahay waa ka wax badan ka qaldan yihiin siyaasadda la siday tahay aan mooday qoriga qaadanaya in safe boat-ka geed ka booda tala ka booda waxa weeyaan loo taaglay farax laga qaadka kaso kala mid dalkiisa dadkiisa anfacaya maaha dalkan inaguna sugayaa odayaashani way iska tegayaan ciro muuse bixi faysal cali waraabe hebel wuu nin walbaaba maalin dhow waa iska rawaxaya waa iska tegayaa kuwa dalkan iyo dadkan inay qabtaan iyo hogaamiyaan loo baahayo waa inaga inaga inaad san u dhaqmayno dawa inuu tuqundimo bal muuse bixi madaxweyne muuse bixi laftirkiisu muxuu yidhi waa tanayna dhegaysta doorashooyinkii waa in la qabtaa waa qasab خصب يرد واري قبطها هو خصب هذيك هو سوان كان بين هذا وا انو مير قبنا تور شويه بو ذاك الله قول معركه تساله انو مير قبنا ودل كانوا يرو مراك سير دوريا او ايدك معارض كو مراد يا الحداد شنو مرك مراد كان الحداد تينا وا وانا سنتينا كامل جوغا خوري وات هاي مره ما مدحوله مصبح لقى بهاي دور ان شاء الله ما قبريو مد كلام دورشد وترت rag baa wada tartamaya haddaad guul iyo guul darraba aad ugu soo tala gelin maxaad u tartamaysaa ku keena goobta lagu tartamayo ha waanad guulaysanaysaa waanad guul daraysanaysaa markaad guulaysatid waa sidaad u baahnayna alxamdulilah markaad guul daraysatidna hanee adiga oon wax kale ka dhex baagbaadin oon intaa xumaan aan ka soo saarin keliga maaha ninka meesha taagan rag ba garbahaaga taagan xiniyalo buurbuuran oo kula mid a sada xiniyow leedaa xiniyow le intiina meesha iskugu timid gebigiina wada guulaysan maysaan nin quraataa guulaysanay inta kale la way guuldaraysanaysaa markaa waxay sumcaddaada iyo sharaftaada ku jirtaa in aad hanaysid welibana si qurux badan oo laab xaadhan siyaasiyiintuna waa noocaa waad wada aragteen maalintii dhaweyd doorasho dee inuguma horeynin intaasoo doorasho ayna soo martay haddaad siraayo hadalkiisi aad xasuusataan muxuu ahaa uu yidhi waxaad na weydisaan buu yidhi dadka la taageera shacabkayaga ahow maxaad mar walba u tanaasushaan jawaabteedana ninkii maqlay wuu maqlay oo wuu hayaa nacsina loo sheegi maayo waa tahay bal aynu kusii soconne siyaasiyiinta hadda joogta haddabana siyaasi kan aadka u da'da yar ee xildhibaanka ayaa ka mid ah hadalladiisa banaadhin yar محمد خضر مشرح محمد خضر ورعانتي ترتمي سلامر كان سيفي عنو قبل نمال اوهم بيلي رعانتي دور الشدي شلي دعادي يعني
دارين هان وحبي يجي يربد الشيء صح ووحان السيري مركي أنا أركل لك الجولي استي الرجيس ولا دون كذي ماذا حال يسكر دون كذي أيام وحان السيري وهدي سيدنا بلي سود دون كنا يوم حامر كرة طول السود شفيا واتهاي وحكم دي سياسيين جدا غير سومال الله إهدا صوب حيسا رقعة عيالنا وحكبرنا نيسا سووا ما أنت واحد بدن مفه السنة لكن ما لم والبوح والبرد على عشر أيوه يكو تعمل على الشو بحاله أول فه السنين أيو ما أنت فهمه أصوك ربي أول سيف لبود بوها ما لم والبو كان اللي تري سيف تسكر لك سارنا إدو دون بيري تري إدو دون أفلاقاتين تري وحاولو تولي تري لكن ما أنت واحد بدن أي إسكبت لسو اسمي إدي شيري واحد بدن أي إسكبت لسو سواء كان الله إسكبت لسو بدليني وحاولو فيلني horan aan u soo arag ayu arko maxay tahay ragga isjafaya siyaasadda isku haya oo hadana markii xaalada timaado ama guul ah ama xaalad u baahan in la xaliyo xalkeega iyo gudahooga ay taalo gacmaha isqabsanaya oo dhinac uga soo dejinaya oo xalinaya oo hadhow toola isku la xaran oo gacanta isa saarayo laabta iska leeyahay oo arkay hadduu la yaabay waxaanu filanayn bay ku ahayd xaanu filanayn ayuu ku ahayd laakiin waa cashar وبرتي إن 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 وبهنا له إنه برتو وقت جيسي سهلة على يمدي وحلا إنه جنب هاي نقدر تركينه نقول نقول نما هاي وحلا سمو وين إنه نقول بب إلى هاي أيام أنت وركو يدي كري قري هالك وكتب بين دونه يوعي سب نلاقي ده سبب حلو بب سب تدري تونت ku qaar badan oo idinkii digan badan inta wada aniga toona ogeynay Soomaalila xilka qaban doona miyeen ogna inaynu nin xadabaalan noqon doona miyeen ogna waa may inaynu madaxweyne noqon doona miyeen ogna waa may inaynu wasiir noqon doona miyeen ogna waa may haddabana cilmiyaashan aanu ka baranno aanu ka dhaxalno rug cadaayayaasha siyaasadda Soomaalila ee adeerada ah ee aabayaashin ah ee abtiyaashin ah ee awyaashin ah si ay berri ka maalin waxa inoo tarto waa dhaxal hal aynu u baahanay weeyaan innaga u baahan haddii kale birto loqorigeen la boodi doona seeftan kalka kala bixi doona oo ummadeena inu horseedi doona xumaan iyo waxaana iniga tihi oo tabici iyo tacabti iyo tiirtii mujaahidiinta qaranka u soo jihaadi ee u godgalay ee kuwa noolna ayna waxban la nooleyn ayuu dayici doona halba aan lagu dhisi ka dhigin doona waa tahay aad buu aflagaada badnaa isagu هذلت القافة كان عمالة دول وآدي آدي فربطنا هذا لدينا فرهات وامت كسر نقضي بالبوقان كنا عيد لو تجد لفرصة إن شاء الله وحن شعلة هاي إن أنا هذا الكلام لك هذا لقى ليه وها إن أنا شلا يجري نكهل دورني وين عم باشي كلمة داس السحمة يا هاي ما كان مدن قدومي آدي قرر هذا النقو واتهاي الكا يقول جوجي وحي ورينا أرتو رالي قدين بوكا بحيي وحكنا عاينا أهيد قلت كنا عاينا ووها على كل حال سومالي لان وما باهنا ما أنت إنا ير وقرقاتا إنا ير وأفكار السياسة دي تسيقل دين وفهمة وسياسة دي بالمرة ومودة ومحلوغو حليو قولي واتا هدا انتاكا كسو قدبو رير سومالي لانو نبدينا أنو إلعشرنا سياسيين تا aynu kala taageerno waa wada caynka waa rag iskuwada mida keegay wada jaraan abeenkii way wada casheeyaan maalintii waa la sdareelaa dhaliishuna wax kale maahee waa in laysa soxoo qulaata dadka mooday dhaliisha cadaawad iyo xumaan inay ka tahay siyaasiyiinta ay isku qabaan maaha ee dhaliishu adduunka oo dhan ayaa inagala siman oo cid aan isdhaliilin ma jirto intaana wax kale lama rabee nin walbaaba wuxuu doonaya inuu kuu suxu wuxuun hagaajiyo hawo malayn in nacolaan haddaan intaaga kaga soo gudbo muuqaalkan sheertay nagaga qabta samadaha maro wafarar reer soomaalila ku socota iswada gaarsiiya sidoo kale subscribe-ka channelkeena maalimaha xuduudeen hoos soo yar dhacay sida hore ahay war reer soomaalila wadamakan muuqaalka aragtana daawanaysaa wala idima dhabise iskaga qabta subscribe-ta sheerteena dhac muuqaal walbaana muuqaalku ka fiis badan yahay uu ka saameyn badan yahay ya isku mid maaha kan muuqaalka laytisu yar tahay iyo muuqaalka laytisu badan tahay muuqaalka laytisu badan tahay markaba wuu faafaa aad ayuu
waxa weeyaan u reachkiis wax reach la yiraahdo jira YouTube-ka oo ka caataasina waxa keenaysa in cid walba uu hortago intaana idinka idiga fadhiya oo gacantiina idigu jirtaa hadaba intaa maanta waxay nagu soo gabagabowday muuqaalkeenii waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigaale haddii allaha uu dalin waxaa idinka tegaya sidaas iyo nabadiino kuul Soomaaliland hawaart Soomaaliland adkeedba ruuka cadhoodo Soomaaliland rabiib iyo ruushka xoogale kuma ridin karaane alluba rogi karaa ereyo dhaba weeyaan salaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.